وهكذا هاي رصاصين هاتوا تربون مركز رادي المغرب لو صباح كده صور الرصاص أن هذه وكان على خلاص حرقرب والله طالب مش أنا مش أرجع في وقت أنا جاوب أنا عصي أصبح أرجع إذا ما ربوه مزارس وبيالك وبعوي وبان حبضة في أن عدد أهل وكذا يا مركز وبرايم way hay marka ma qiyaasi kartaa ma nooc cabiri kartaa sida wuxu ma nooc cabiri kartaa sida goobtaas wuxu ka dhaceen walaalaha hadda inkasta xaraa ay ku sugan laakin dadan sheegay in xaraa dhaxwada xabad salaamta allah marka dad macallimiinta iyo dad kale ku noqdeen allah marka dhaawacyada la soo qaaday haddana marka waxa arkayna gaar qabaar oo meesii wado oo alle een meedadka aragtay waa imi saadiga inkasta gaar uu weyn ahaayeen oo dad dhaawacyada meedad laakin meesii ma fiiray galna laakin dad meesii حرة الجودة هي دمية مسوا بنان كده. ماشوا حكر حرة دحوى حرة دحوى الله حرة دحوى. إنك استوى هينا ده حضرت كده دحوى ينتظر لو كان إيه مردم بارك أنا جواره إن دجال كه يدك كه هبت كه أركنا حضرت كده أو سبلاين. ويا هاد حالة واسعة جوبت وحكر دعين. هاد أنا إيه رز ديك سوى جبنا هاد جوا جبان إيه رز سوى حالة وري من سريع تبع عن سريع مشهد جزاه كوجر تاكي أو جزاه مركب إيه رينا ده حرام تاي من سريع حرام تاي. waye marka dad aad taqaano oo wax ku noqday goobtaas ma jireen inkasta oo inta la wadaa kiran laakin dad badan oo dhaawacay oo gabaaray dagaalka lagu wado dal gool galay laakin sidee wax ku gaareen dadka shacabka maadaama goob ciidan ay tahay goobtu wallahi ma u soo rafna inta weera salaag walaay waran ka dad wanaag soo saarta goobta markay soo galay marka baxayaan xadaro fardhinaya marka lama waa kar marka dadka waxyeelada soo gaartay madad askar oo kaliya mise shacabna waa ku jiraan oo rasaas ay wax yeelaysay ma xaray dhaxad wa askar laakin banaankii laa wax ku wax kale ma muujin ma arkin hata askar ila askar yiin ha xaray dhaxad oo ku dhaxay weerarka ma jiraan marka dad isbitaalada loo qaaday ilaa haatan may hadani eray dikta jirna dikta la dalaa waxa la keenay dikta la ka waramaa way xogta sidee ku ogaataa adiga way hay marka waxaan lama fakar waxa tan laakin hadii dhikr la soo galo hadda martir ah la wareeyo gudana ibraahim oo martir ah joogo marka hadda martir waxaan dhan loo mudawaan kar meesha bukaanka guriga ku jira ma taqaan ku galan laa yendo abdu baraadad ma taqaan oo jira laakin taqaan oo ma hadday karnaa gudaha ku jira loo gaar taana ibraahim ka arkeenay oo baa gawaarad oo dhaawacay wado iyo kuwaad soo mar soo baxay oo meed wadeen gaar akeenay ان سراكيل امارات كو دشاي او معلمينا للي هي وحيال سو غارت اكثر حبا ولا شيء ما وحا او غدا لغلا ولا شيء او بس او غدا او